guddida joogtada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaranka Soomaaliland, iyagoona ka xog wareystay roobabkii wateed duufaanada ee ka da'ay gobollada Soomaaliland qaar ka mid ah oo khasaare la xaadlay oo ka geystay roobabkaasi. Waxaana saxaafadda dibajoogka ahayd kulankaasi hase haatee markuu soo idlaaday waxaa si wada jira ula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii kulankaasi la qaatay gudoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydinta raashinka qaranka Soomaaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidii joogtada ahayd ee golaha wakiilada oo markuuna goluhu shaqaynayn iyadu hawshoo dhan qaadata wixii ay rabto iyo dadka ay rabto inay wax weydiiso ee dowladda meelo mas-uuliyiin kaga jira ayay u yeedhataa oo weydiisaa waxyaalaha dadku aw tabanayo iyo afkeeda ku hadasha. Maanta waxaa halka nala jooga Faisal Cali Sheikh Maxamed oo ah gudoomiyaha aafadda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka qaranka. Dabadeedna min tib ilaa top ayuu nooga waramay, waxaana xoogga u saaray aafadii waaga dhaweyta dhacday ee duufaanada ahayd ee min calowle ilaa asqoray ilaa iyo low yacaddo caam yeesha. Runtii dadaal qiimo fara badan ayay geliyeen hay-adda Faysal Hormuudka ka ah ee madaxweynuhuna ilaa iyo weydiistay maxay ahaydey waddanka Imaaraadka oo xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimaan leenahay iyo jamhuuriyadda Jabuuti oon walaalanahay iyagana. Mahadcelinaya saxaafaddaba, runtii maanta shaqadii caadiga ahayd bay ahayd. Waxay noogu yeedheen inay naga wareystaan xaaladda hay-addan iyo shaqooyinkii muddadii aanu joognay aanu waxyaabihii noo qabsoomay. Runtii aad iyo aad baanan wareysi badan baanay dhinacyo badan leh runtii ayay su-aalo naga weydiiyeen. Guud ahaan waxaan uga warran runtii xaaladaha dalka ka dhacay waqtigii abaarta ee ka horreysay iyo waqtigan dambe ee ay dhacday duufaanka uu ka dhacay dhulka xeebaha Milaas Qore ilaa iyo Lowicado. Marka runtii gurmad fara badan baa guud ahaan uu ka galay min madaxweyne ilama iyo boriga dalka oo dhan qaranka oo dhan runtii uu ka galay. Hawl weyn baa laga galay, waa ogeydeen helikobtara lagu gurmaday, gurmad fara badan baa dhinac walba laga sameeyey. Saaxiibadeen dowladaha aynu saaxiibada nahay sida dowladda aynu walaalahayna Jabuuti, Imaaraadka Carabta, dalal fara badan baa runtii inoo soo gurmaday oo caawimooyinna siiyo Sacuudiga uu ka mid yahay. Marka runtii dhulkaasi waxaa gaadhay caawimooyinkii u horreeyey ayaa si fiican runtii u gaadhay, khaasatan dhulalka khasaaruhu runtii u badnaa. Guud ahaanna marka aad eegto runtii khasaaruhu aad iyo aad buu u badnaa, ilaa kontomeeyo qof baa dhintaynu ka warqabno, badhna qaarna la laayahay, qaarkoodna la aasay. Boqolkiiba 80 xoolaha deegaanadaasi runtii waa ay dhinteen, boqolkiiba 80 dhismayaashii ama hoygii ay gelayeen waa u burburay. Sidoo kalena beerihii aad bay u baabaeen, wadooyinkiiba iyagana baabaayo oo iyagana gacanta lagu hayaa. Ilaa 60 iskuul baa burburay ama jiingada uu ka qaaday. Ilaa 6 MCH baa burburay. Geesta kale markii wax laga weydiiyey gudoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydinta raashinka qaranka Soomaaliland waxyaabihii ay u qabteen goboladaasi roobabka duufaanada wata ay ku dhufteen, waxa uu ku jawaabay: oo hoyaasha qaar waa la bixiyey, dalabkuna wuu socdaa, maalin baran waxbaynu dahelayna. Researchkii ama assessmentkii aanu soo baadhaynay oo hay-ad waliba wixii ay ku shaqo lahayd waanu soo diiwaangelin, iminka way socotaa. Qaybo waa la keenay, qaybna waa lagu maqan yahay. Wasaaradda Hawlaha Guud oo kale imika waxaa lagu diray inay soo qorto wixii khasaarihii dhacay qaybtoodii. Caafimaadkuulladoodii bay keeneen, beeruhu hawshoodii bay keeneen. Marka waa la isku wada daraya wixii laga qaban karaa. Markaa Umar Shafi, warar iska caalamiga, badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.